murashaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada gobolka Togdheer murashax xiliban professor Jamaal Jaamac yare iyo golaha deegaanka degmada Burco Cabdi Salaan Maxamed Buraale oo ka sharaxan xisbiga uu cid ayaa wajigiisa saddexaad oo booyada biya gaarsiiyay deegaano kamid oo gobolka Togdheer deegaanada labada murashax biyaha gaarsiiyeen ayaa waxa ka jirta xaalad abaareed iyo mid biya la'aaneed murashax xiliban professor Jamaal Jaamac yare oo ka hadlay deeqdan biyaha gaarsiiyeen deegaanada iyo bulshada u baahan ayaa sheegay inay si wadi doonaan gurmadka iyo waxtarka dadka ku nool deegaanada gobolka Togdheer sida halkan ku aragtaan waxaanu direynaa booyada biya booyadahaas oo in muddo ah runtii aanu wadnay oo ka soo bilaabmay taariikh hore imka dhowr bilood laga joogay ilaa intii abaaru soconayeenba muddo ay runtii socdeen waana raaci saddexaad ee imka booyadaha anaga oo ah maxala in aanu saaxiib iyo adeer baysunahay oo aanu doorashada ku jiro Cabdi Salaan Maxamed Buraale iyo anigu Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil ku magac dheer Jamaal booyadaha maanta aanu direynaa waxay qayb ka yihiin booyadihii hore waxaa ka mid ah tuulooyinka imka ay biyuhu socdaan ee qurac safar maxaa lahaa Bali Jiilaal ina qowle iyo udaweyne ama hereri beelahaas bay maanta biyuhu socdaan waa biyo qiyaas ahaan 200 foosta gaadhaya waxayna ka mid yihiin qaybihii kala duwan ee hore aanu diri jiray waxaanu rajaynaynaa inay dadka iyo xoolaha abaarsaday ee biyalaantu haysa ay wax weyn u taraan insha Allah wixii aanu awoodi karno ee aanu tari karo dadkan oo sii wadayna waana runtii ku faraxsanahay inaanu dadka iyo baahi bay hayso maanta aan waan maxaa wax la qabano murashax xiliban professor Jamaal Jaamac yare waxa uu sidoo kale bulshada ku nool deegaanada gobolka Togdheer gaar ahaan intay ka lumeen kaararka codbixinta ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada ay socoto dib u diiwaangelinta dadkaasi waxaa arrimaha aanu ka caawinay dadka waxa kamida dadkii ay kaadhka ka lumeen oo aanu ka soo qaaday tuulooyinkii iyo deegaamadii ay joogeen iyo halkii sanduuqa ugu dhow ee kaad bedelku joogay ama kaad bixinta ay joogeen oo keenay waxa kamida inaanu diwaacyigelintiisa xoog leh runtii uga qayb qaadanay dadka marka guud ahaan horta Soomaaliland ba iyo gobolka Togdheer iyo gaar ahaan deegaanada dadkan codka ka doonayna degan yihiin waxaan ka codsanayaa inay muddada 14 ay hadhay kaadhka qaataan cidii ka luntay ay maxaa diwaan gelisa kaadharkoodii inay ka lumeen annaguna waxaanu diyaar u lahayn inaanu qaadno geyni meelaha ugu dhow ee ay kaadharkaas maxaa leedahay ay kaadharkoodii ka lumay ka dalban karaan Jaamac Saleban Umar Bulsha TV magaalada Burco hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom